السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا دن سلامي بلشوين تماشان السوقت تمد ريدو فانا تشوتيس ان انا مقا عيقا وحالي لادا قطار نقول لأورد و كو هالليسا افكا دولد ديمقراطيقا فدرال كا دو فانا تشوتيس كو هالليسا ويان وحانا دن لاي هاي ماانتا وحانا دين سوور استاقاي دولد دو فانا تشوتيس او لوغا برطي شاقواناك iyo hawl karnimo ayaa maantana degmooyin cusub oo ay magacaawday oo ay ka mid tahay degmada dogob gabaludhac loo riday. Dogob gabaludhac loo riday waa degmo weyn oo aad caan u noqon doonta insha Allah, saan filayo, oo biyo iyo wax walba loo sameeyay oo marka sidaa weeye la socod wanaagsan waxaanu idinku bishaareynaynay shacabkeena sharafta leh ee hawlkarnimada iyagana ku caanbaxay iyo dowlad jacaylka inaa la sameeyay degmooyin badan laakiin degmada hadda xadhigga laga jaray oo uu madaxweynuhu degmadaas dogob gabaludhac loo riday uu ka jaray xadhigga marka dadkan cuncun ee mucaaradka ahee dowladda hormardiidka ahee naga soo horjeeda ee isku magacaabay dulmidiidka ururka dulmidiidka ee ay gudoomiyaha u tahay gabadh xun ee la yiraado quturan qalbi dhaawac qalbigay ka dhaawacan tahay quturan qalbi dhaawac iyo waxa la midka ah iyo wixii la shaqeeyaba waa inaad soo qaqabataan waan saxaynaayo waa dadkeenni kama maarano marka waxa weeyaan waa in la soo qaqabtaa dadkaas fii amaanillah walaalwaad assalaam ayaa insha allah wada shaqeyn wanaagsan. And there were cases on how they are. It's not me at the worst of these.